akhyaarii marka hore waanu idin salaamaynaa idilahaantiinba meel kastoo aad naga daalacanaysaan waxaynu maanta warbixintiinna kooban aynu ku soo qaadan doonnaa jinaca dadka qaniina isla markaasina ku dhaliya darxiga iyo si maxaase u maara ah gabadhan cadaanka ah ayaa waxaa qaniinay jinaca dirxiga dhaliya oo dadka marka uu qaniino isla markaasi xanuun kulul iyada oo markaasi meeshu soo boodo isla marka uu qaniiniyo meesha uu ka qaniinay waa ay barartaa ayaama kabacdi waxaa meeshaasi uu ka qaniinay qofka ku dhasha dirxi yar isla dirxigaasi yar waxa uu noqdaa mid weyn oo loo yaqaano waamis dirxiga waaweyn waxaanu ku dhex koraa jidhkaasi qofka bini-aadanka ah oo markaasi uu quuto isla markaasina waa uu ku dhex weynaadaa daawo iyo kiniintoona ma laha dirxigaasi balse waxaa xal u ah in marka qofkii uu ku dhashay oo uu qaniino in markaasi laga soo tuujiyo iyadoo markaasi afka loo banaynayo iyadoo gabadhan cadaankii markaasi xanuunkii dirxigaasi ay adkaysan kara laalahay oo ay cabaadayso inkastoo xanuunkiisu uu aada u daran yahay haddana waxaa dirxigaasi waxaa ku guulaystay ninkaasi cadaanka oo markaasi gabadhaasi sida fudud uga soo tuujiyey waad arkaysaan daawadayaal weynida dirxigaasi dherirkiisa iyo dhumucdu intay laeg tahay waxaanu ku guulaystay inuu markaasi sida fudud ee ugu sahlan markaasi uu uga soo badbaadiyo dirxigaasi xanuunka kulul ee gabadhaasi dhibaatada ku hayay isla dhinaca soo jeedinta iyo isku habayntuba waa aniga oo ah mr ayuubi akhyaara isma dhaafno